siyaasadda ayaa sixinta asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta ururka shacabka Soomaaliland xafiiskooda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey guddoomiyaha ururka shacabka Soomaaliland Dr. Salabaan Ciise Xagle Toosiye iyo mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan ururka shacabka Soomaaliland. Dr. Salabaan Ciise Xagle Toosiye oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha ururka shacabka la wadaagay in maalinta Khamiista oo ku beegan 7-ka bisha la iskugu iman doono garoonka Maxadka ee magaalada Burco, halkaas oo ay iman doonaan guddiga diiwaangelinta ururada, kana bilaabi doonaan madaxtirinta 1000 qof ee laga rabo ururada. Ilaahay ba mahad leh. Maanta waxaanu yimid guddidii oo magaranaysa samaysay kormeerka xafiiska. Baritaana waa tirintii taageerayaasha ururka shacabka. Haddaba reer Burco waxaan u sheegayaa kana codsanaya inay berito 6:00 ilaa 7:00 isugu yimaadaan garoonka Maxadka. Maxadka Jamaal Cabdinaasir oo ah maxad caan ah oo meel wanaagsan ku yaalla, halkaas inuu berri ku soo bandhigaynaa xuduudeena. Marka taageerayaasha waxaan aad uga codsanayaa inay waqtiga dhowraan noona yimaadaan ugu dambeyn 7:00 haddii Alla ka dhigo. Taageerayaasha Burco waxaan leeyahay, Burcoy baqaha bari karow, galbeedkii waa ku soo guulaysanay. Ilaahay mahadiis taageerayaashii ururka shacabka ee galbeedku Bowrame, Hargeysa iyo Berbereba si aad u weyn ayay u soo baxeen una muujiyeen taageerada ay u hayaan ururka shacabka. Burco waxaan rabnaa inay muujiyaan taageero tii ka weyn ama la mid ah. Marka waa inoo berito insha Allah iyo garoonka Maxadka. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah ee Hunkeybil TV.